u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa laga dareemayaa xariiqaha qaxootiga hardhaaf ee dalka Kenya. Warbixin umurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyeena Xasan Kaafi. Xariiqaha qaxootiga dhadhaab ee dalka Kenya ayaa waxaa la isku diyaarinayaa bisha barakeysan ee Ramadaanka. Dhanka kale waxaa laga dareemayaa sare u kaca dhanka miciishada. Waa kuwan qaar ka mid ah telefishinka Afrika Cable u warbixiyeen, waxaana hadaladooda ka mid ah sidatan: Bismillaahi Raxmaani Raxiim, waa Shifaac Cabdillaahi Cabdi oo ku nool magaalada Gardheere. Bisha Ramadaan ee soo socota ee maalmaha naga xigo, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, aad iyo aad ayaan soo dhoweynaynaa kuwii nabad ku gaara oo nabad ku dhammaysta Allaha naga yeela dhammaan muslimiinta. Waxaan ugu ducaynayaa in ay waajibaadkooda ay si wanaagsan ay u gudan doonaan. Agabka furada xilliyada la iibsan jiray bay markaas ayaa la joogaa. Agabkan uu kala duwan yahay waxyaalaha wax lagu qaboojiyo, waxyaalaha inta badan waxyaalaha markaas afuraadka lagu sameeyo, wixii oo dhan waxa weeyaan. inkastoo sixir barar uu jiro, haddana dadku aad bay markaysa ay isticmaalaadka u isticmaalayaan, waa gadashadoodana hadda way fiican tahay. Soonkan hadda soon soo qaabilaya iyo xilligii soon ka horreeyay wax badan baa kala bedelan, maadaama hadda waxaa ciriiri fara badan oo suuqa ka jiro, sonkorlaanba iska jirto. Waxa weeyaan way xaaladdu waxa weeyaan suuqa baryahan way aad bay u adag tahay, hase ahaatee haddana waa loo diyaargaroobaya dadku inta tabartooda ah. way diyaargaroobayaan. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu na gaarsiiyo kuwa Ilaahay ka aqbalaan oo nagu daro kuwa markaysa ilaahay tuqadarku waafajiyay ilaahay nagu daro. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, anoo magacayda Xasan Aadan ah oo dheeb xarada ganacsata ku ah. Bisha maanta Shabcaan 20 taariikhda uu yahay bishii Ramadaan naaga hartay 7 beri ama 8 beri naaga hartay. Marka nabad Allah noogu keeno. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, waxaan leeyahay ilaahay nabad noogu keeno. Ku nool gaar ahaan xarada Hagardheera aad bay badeecadeedu u kacsan tahay, Ramadaanna fooduu ku soo yahay. Marka masaakiinta waxaan leeyahay in noo naxariiso. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, waxaan ku bilaabayaa bisha barakeysan ee Ramadaan oo sugeyno. insha allah allah na gaarsiiyo. waa u dabaal degnay maacuuntii waan keenay, wakiilada quraanka waan keenay. insha allah bisha ramadaan allah na gaarsiiyo, waan soo dhoweynaynaa. aad iyo aad ayaan ugu diyaar garownay. haddaan nahay qaxootiga xerooyinka Hagardheer oo ganacsatayaasha maacuunta, wax walba waan keenay. bulshada Soomaaliga sheega meel walba ay joogaan in ay bisha Ramadaan si xaldaafa u soo dhaweeyaan ay soomaan. u diyaar garowga Ramadaan waa nagu waajib inaan u diyaar garowno. Ramadaanna waan soo dhaweynaynaa siduu nabina calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahday. Xasan Cumar Xasan Kaafi, Africa Cable TV, xariiqaha qaxootiga dhadhaab Kenya, gobolka Waqooyi Bari.